kusoo dhawaada warka galabnimo macalin sidmiidii fadlan hadii anagu cusubtaa subscribe sar gombolka furud daa wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo talaada ah qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog qarax xoogan oo ka dhacay maanta magaalada muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya dad badan oo ku dhintay qaraxii ismidaaminta ahaa ee muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay halkaasi ayaa waxaa isku qarxiyey nin waxyaabaha qaraxa isku soo xiray faahfaahina dheeraada ayaa waxaa laga helayaa qarax duhurnimadii maanta lala eegtay saraakiil ciidan oo ku sugan meel aan ka fogeyn taliska booliiska jeneraal kaahi ee magaalada muqdisho qaraxa oo la sheegay inuu fuliyey qof watay jaakad lagu soo xiray waxyaabaha qaraxa ayaa waxa uu ka dhacay maqaaxi shaaha laga cabo oo ku taalla agagaarka dugsiga tababarka ciidanka booliiska jeneraal kaahi ee degmada xamar jajab khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca leh ayaa lasoo sheegayaa inuu ka dhashay qaraxaasi waxaana goobta xiray ciidamo badan oo ka tirsan booliiska soomaaliya intii la xaqiijiyey waxaa qaraxaasi ku dhintay ugu yaraan shan qofood oo isugu jira dad shacab ah iyo askar ka tirsan ciidamada dowladda soomaaliya sidoo kale qaraxa ayaa waxaa ku dhaawacmay 8 qof oo isugu jira dad shacab iyo askar ka tirsan ciidamada dowladda waxaa sidoo kale qaraxa ku dhintay qofkii isqarxiyey khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ayaa waxaa xaqiijiyay afhayeenka ciidamada booliiska soomaaliya warbaahinta la hadlay dhanka kale kooxda al-shabaab oo looga bartay qaraxyada noocan oo kale ahi weli kama aysan hadlin qaraxa maanta ka dhacay muqdisho ee lagu beegsaday saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska isla qarax ayaan ku jirnahay booliiska soomaaliya oo shaaciyey khasaaraha rasmiga halkaasi ka dhashay taliska ciidanka booliiska soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha nafeed ee ka dhashay qaraxii ismidaaminta ahaa ee duhurnimadii maanta ka dhacay agagaarka dugsiga tababarka jeneraal kaahi ee magaalada muqdisho afhayeenka ciidamada booliiska soomaaliyeed sadiiq aadan cali oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa sheegay in qof isku soo xiray waxyaabaha qaraxa uu isku qarxiyey maqaaxi ay ku sugnaayeen dad u badan shacab isla markaana uu ka dhashay qaraxaasi khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh waxa uu sheegay in qaraxa ay ku geeriyoodeen 6 ruux oo uu ku jiro qofkii isqarxiyey halka ay ku dhaawacmeen 8 kale oo lagu daaweynayo isbitaalada ku yaala magaalada muqdisho 5 ruux iyo qofkii isqarxiyey 6 ayay ku noqonayaan dhimashada sidoo kale afhayeenka waxa uu sheegay in ciidamada booliiska soomaaliya ay baaris ku hayaan sida uu qaraxa u dhacay islamarkaasina hadda xaaladda goobta ay degan tahay uu qaraxa ka dhacay islamarkaasina isku socodkii gaadiidka iyo dadweynaha ayaa si caadi ku soo laabtay saacada kadib bilihii lasoo dhaafay ayaa magaalada muqdisho amnigeeda waxa uu ahaa mid soo hagaagaya marka laga reebo qaraxyo miinada nooca dhulka lagu aaso oo lala eegta mas-uuliyiin ka tirsan dowladda soomaaliya kuwaasi oo aan geysan wax khasaare ahi islamarkaasina miinooyinka meel dheer laga hago si kastaba ha ahaatee iminka ayaa bilaabatay maadaama mucaaradkii dowladda isku kacsan yihiin islamarkaasina doorashada ay soo dhowdahay dhinaca kale guddoomiyaha cusub ee gobolka shabeellada hoose oo loo dhaariyey munaasabad gooban oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka koonfur galbeed ee magaalada baydhabo ayaa ahayd mid lagu dhaarinayo guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka shabeellada hoose cabdiqaadir sheikh maxamed nuur sidii oo shalay madaxweyne cabdicasiis lafdagareen u magacaabay xilka guddoomiyaha ee gobolka shabeellada hoose munaasabadda oo lagu qabtay xafiiska madaxweynaha waxaa ka qayb galaya madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed laftagareen guddoomiyaha golaha wakiilada cali saciid faqi guddoomiyaha maxkamadda sare koonfur galbeed axmed cali muuse waxaana munaasabadda ugu horeyn guddoomiyaha maxkamadda sare axmed cali muuse ku dhaariyey guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka shabeellada hoose madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed mudane cabdicasiis xasan maxamed laftagareen oo khudbad dardaaran ahay ka jeediyey munaasabadda dhaarinta ayaa tilmaamay howlaha horyaala guddoomiyaha iyo dadaalada dowladda ay ku bixisay dib u xureynta gobolka hirgelinta mashaariic horumarineed iyo baahinta adeegyada bulshada madaxweyne cabdicasiis laftagareen ayaa sidoo kale xusay inka maamul ahaan ay taageeri doonaan guddoomiyaha cusub ee gobolka shabeellada hoose dhinaca kale booliiska beledweyne oo sheegay in ay dad u xireen dil ka dhacay magaaladaasi ciidamada ammaanka magaalada beledweyne ayaa howlgal ay ku soo qabteen dad u badan dhallinyaro oo ka sameeyey xaafadda buundaweyn oo lagu dilay guddoomiye ku xigeenka xaafaddaasi booliiska ayaa shakhsiyaadkaasi qaarkood geeyey xarumahooda baarista si ay su'aalo u weydiiyaan maadaama tuhun la xiriira dilka uu galay sidaa awgeed loo baahday in laamaha ammaanka ay xaqiijiyaan taliyaha booliiska magaalada beledweyne laba xidigle maxamed maxamuud qorsheel ayaa sheegay in ciidamada ammaanka weli ay wadaan falka dabatag ahi natiijada uu soo baxdana uu soo bandhigi doono koox hubaysan ayaa xali fiidkii xaafadda buundaweyn ku toogtay guddoomiye ku-xigeenkii xaafaddaasi cabdi maxamed kookaay dheere waa ay baxsadeen dilka kadib ka hor inta aysan goobta tagin ciidamada booliiska magaalada beledweyne waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ka socday howlgallo baaris ahi oo ammaanka lagu xaqiijinayo gobolka hiiraan ayaa isbeddel ku yimid kadib markii dilalka iyo dhaca ay ku yaraadeen sida ay sheegeen qaar ka mid ahay dadka beledweyne xog xasaasiya axmed madoobe iyo dani oo qaaday tallaabo ka dhan ahay guddiyada doorashooyinka dalka
madaxweynayaasha maamulka goboleedyada puntland iyo jubbaland ayaa weli soo magacaabin guddiyada doorashooyinka 8 xubnood ee heer dowlad goboleed kuwaasi oo qayb ka ah guddiyada doorashooyinka qaranka iyo kuwa heer dowlad goboleed axmed maxamed islaam maxmedoob iyo saciid cabdulaahi dani ayaa lagu wadaa in ay shir gaar ay arrintaasi ka yeeshaan islamarkaasina ay qaataan go'aankii ugu dambeeyey ee guddiyada ku dhiman xildhibaana ka tirsan baarlamaanka soomaaliya iyo mas-uuliyiin ku dhowdhow maamulada puntland iyo jubbaland ayaa warbaahinta u sheegay in axmed madoob iyo saciid cabdulaahi dani ay diidan yihiin sida ay hadda u socoto diyaargarowga doorashada soomaaliya gaar ahaan qaabka loo maray dhismaha guddiyada farsamo iyo xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka soomaaliya islamarkaasina filla soomaaliya waxay rabta iska qoratay madasha xisbiyada qaran xisbiga wadajir siyaasiyiin iyo musharaxiin badan oo u taagan qabashada xilka madaxweynaha soomaaliya ayaa hore u diiday guddiyada doorashooyinka qaranka iyo kuwa heer dowlad goboleed waxayna sheegeen in ay ku jiraan shaqaale dowladeed saraakiil ka tirsan nisa xubno ka tirsan xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha qaar ka mid ah ay taageerayaasha madaxweyne farmaajo ee baraha bulshada macadka cilmi baarista ee heritag ayaa maalin ka hor warbixin uu soo saaray ku sheegay in guddigani uusan ahayn mid dhexdhexaad ka noqon kara doorashada soomaaliya waxayna ku taliyeen in la bedelo si kastaba lama oga go'aanka ay filla soomaaliya ka qaadan doonto cabashada ka dhanka ay guddida doorashooyinka soomaaliya inkasta oo ay u badan tahay inaysan marnaba dhegaysan maadaama taasi ay tahay wax aan loogu baran haddii ay ku adkaystaan axmed madoobe iyo dani inaysan soo magacaabin guddiyada waxay halis gelinaysaa in doorasho ay wakhtigeeda ku dhacdo islamarkaasina waa sidii u bilneyd madaxweyne farmaajo islamarkaasina uu muddada sii dheeraysto si kastaba ha ahaatee mucaaradka ugu xooggan soomaaliya ayaa gebi ahaanba kenya shirarkii ugu dambeeyey kuleh islamarkaasina waxay doonayaan shirarkooda markii ay soo dhammaadaan inay ku soo laabtaan gobollada dalka gaar ahaan magaalada muqdisho kuwa xasan sheekh maxamuud sheekh shariif sheekh axmed iyo cabdiraxmaan cabdishakuur warsame si kastaba ha ahaatee lama oga xaaladda siyaasa iyo khilaafka doorashada guddiyada halka ay ku biyashuban doonaan dhinaca kale ra-iisul wasaare rooble ayaa sheegay in cadaalad darro la dirsanayo ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa shalay galabtii kormeeray xarumaha cadaaladda iyo garsoorka dalka wuxuuna mas-uuliyiinta ugu tagay u jeediyey dardaaran isagoo sheegay in xukuumaddiisu ay xoogga saari doonto tayada hay-adaha garsoorka warbixin la xiriira howlaha adeega ee bulshada ay u hayaan ayuu rooble ka dhagaystay mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda maxkamadda sare maxkamadda ciidamada qalabka sida xafiiska xeer ilaalinta iyo maxkamadda gobolka banaadir rooble ayaa hadal u jeediyey kulankaasi waxa uu ku ballan qaaday in xukuumaddiisu ay dadaal ku bixinayso sidii shacabka soomaaliyeed ay ugu xaqiijin lahaayeen hannaan cadaalad oo hufan xukuumadda waxaa saldhig u ah bulshada soomaaliyeed ay helaan hannaanka cadaaladda oo la isku hadlayn karo anigoo fahmi kara duruufaha adag ee aad ku shaqaysaan haddana waxaan la idinka raba ayuu yidhi inaad ka fogaataan wax walba oo keenaya musuq maasuq bulshadana ugu shaqaysaan si cadaalad ah ayuu yidhi ra-iisul wasaare rooble ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa ka qayb galay dhagaysiga garmaqal ka socday maxkamadda gobolka banaadir taasoo u dhexaysay muwaadiniin soomaaliyeed cadaalad darro ayaa la tirsanayaa far baa laydinku soo fiiqayaa dad baa ka cabanaya in kiisaskoodii aan la qabanin haddii aysan xubnaha garsoorka ka helin dantooda dadku waxay noo sheegeen inay dulman yihiin waan ka dhagaysanaynaa waxaana ka dhagaysan doonaa halkaani waa u badnaan doonaa haddaan wakhti dheer haysto xafiis ayaan ka furan lahaa ayuu hadalkiisa ku sii daray ra-iisul wasaare rooble waxaa xusid mudan in dad cadaalad ka waayeen hay-adaha garsoorka dowladda soomaaliya ay al-shabaab u dacwoodeen waxaana halkaasi ka dhalatay in xukunka ay al-shabaab ka soo saaraan dacwadaha qaar ay fulintiisu dhib kala keento si kastaba ha ahaatee ra-iisul wasaare rooble ayaa ka deeriyay in ummadda soomaaliyeed cadaalad darro aad u weyn ay tabanayaan